إذا ما ده حوجة هدلك سوماليا تجار هان كوا كهول جرا ديجا نده مامل يا سعدي لصور ده في وحي هول جل حوجة كسمين ديجا نهوس تجد ما وجد واجد قبل كبكول هالكاس أول شيء المرة قاركوا لو أركوا حمنك ترسان أورك الشباب ciidamada ururka laba boqol iyo lixdanaad guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallada waxay si gaar ah uga fuliyeen tuulooyinka udhexeeya degmooyinka rab dhuurre loog ganaane iyo deegaanka yurkud ee gobolka bakool halkaasi oo la sheegay in mararra qaarkood xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay yimaadaan sidoo kalena miinooyin dhulka la geliya ee ku aasaan saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa inay ka hortagaan xubnaha al-shabaab ee marar qaarkood deegaanadaa isku abaabulo howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka aqaad dhame oncod macallin aadan waxa uuna sheegay howlgalka ee deegaanadaasi uga saaray xubnaha ka tirsanaa ururka al-shabaab ee ku sugnaa ma sheegin khasaare ka dhashay haddii dagaal uu ka dhacay deegaanada howlgallada laga sameeyey waxaana wararkii ugu dambeeyey ina soo gaaray ay sheegayaan weli in ciidamada xoogga dalka soomaaliyee gaaraururka aaguutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee ka howlgasha deegaanada koonfur galbeed ay weli howlgallo xooggan ka wadaan deegaanada hoos taga degmada waajid ee gobolka bakol waxaana xusiid mudan in degmada waajid ay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka weli u godoosan ururka al-shabaab waxaana dhowr jeel ka dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa koonfur galbeed iyo ciidamada etoobiya halkaas ku sugan iyo e xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab waxaana maamulka koonfur galbeed hadda ka socda diyaar garoo ugu dambeeyey ee qeybqaadashada howlgalada dalka looga saarayo ururka al-shabaab oo weli ku sugan meelo ka mid a deegaanada maamulka koonfur galbeeda